بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. مالين دحدي اهيد با وحا دحداي ساد اوغتيين بدادكا سومااليد اي ودانكا سو غالاي رونتي دعوه بدن وي كانين او ددكي غالاده هوي مسلميين دد انغا انغا مديهنا وي غالوبين مركا وحان اركاي ادو دور تدباد كهور انو ما هي ادو صدح تدباد اني اي دنتahay ya wiil yar oo ku qiyaasayo ilaa iyo 18 jir ama 19 toonid oo aha ya igu yimid meel muxuu ahaay aan joognay buu igu yimid wiilal kale ayuu la socday waxay ii sheegeen maadaama ay i garteen inaan ahay nin culima ah baa waxay dhahayn wiilkan kadib uu gaaloobay mar sii fogna moosal imaanimba badalka uu ku yar cusba ilaa adigu ugu badnaan saan qiyaasayo ilaa 5 sano 6 sano ayuu joogaa wiilkii uu gaaloobay marka waxaan doonaynaa wiilkii uu soo noqday tooxiidka inaad u qabato wiilkii baan warsaday marka wiilkii wuxuu ii sheegay inuu arkay inuu kristaanku u yahay shay xaq ah kitaab badan oo muxuu ahaayay bible badanna uu aqriyay sidaa darteed inuu xaq yahay buu arkay marka arkay inuu wiilku active yahayna waxay ka dhigeen leader leader bay wiilkii ka dhigeen wiilkii wuxuu noqday daaci wuxuu yiri kaniisad baan tagay aniga oo dadkii wacdinaya oo u sharxaya muxuu ahaayay nabiciisa jesus ayagu u yaqaaniin yaa waxaan maqlay buu anoo taagan halkii adin baan maqlay buu dhegtayda ayuu ku soo dhacay adin adinkiibaa marka yaan makarafoonkii iska fogeeyey waxay i weydiiyeen maxaa kugu dhacay waxaan idhi waxbaa jira waan ku noqday dacwadii iyo muxuu ahaayay wacdigaygii wuxuu ii sheegay maalintaa laga bilaabo inaan masquul gala mooyeen haddaan socdo iyo haddaan hurdo iyo haddii kaleba adinku dhegtayda ayuu saaran yahay waxaan gartay buu yidhi in wax weyni meesha jiro dib baan u fikiray buu yidhi diintaydii baan rabaa inaan usoo noqdo sidaa darteed waxaan ogaaday sheegay xaqii inuu diinta yahay anigana wax layla rabo wanaag layla rabo marka wuxuu yidhi waan soo noqday tawxiidka in la ii qabto ayaan doonayaa sidii baan wiilkii tawxiidka ugu qabannay muxuu ahaa islaamnimadiisiina kolkii dambe way hagaagtay si fiican buu dib ugu soo noqday weliba isagoo ooyaya oo wixii uu soo maray aad iyo aad uga nidaamaysan marka waxaan odhan lahaa dadka soomaaliyeed muxuu ahaaya caruurta yaryar ee meesha la keenay ha lala socdo ha la ogaado arrinta ayada waa arrin muhiima. Assalaamu calaykum waraxmatullah.